قبلديو عياريو البسيو مشعردي قبلديو عياريو البسيو مشعرد بالي قبلديو عياريو البسيو مشعردي قبلديو عياريو maanta taaliya oo maalin aad weyn oo farxad ballaaran waxaan ka soo qayb galnay madasha maanta la isku meherinayo walaalaha iyo Xamda Salebaan Yuusuf iyo walaalka iyo Faysal Xuseen Cabdi maalin aad u qiimo badan waa maalin aan dhamaantayo halkan u wada joognay inaan u hambalyeeyno walaashay Xamda Salebaan Jaamac Yuusuf iyo Faysal Xuseen aad baan idinku hambalyeynaya waxaan leeyahay Ilaahay isku kiin barakeeyo qoyskii Islaamka ah ay ku soo kordha ee jiro ee raagaha Allah idinka yeelo waxaan leenahay hambalyo ducada rasuulka ugu ducaynayna barakallahu lakum wa baraka alaykum wa jama'a baynakum bil khair aw fil khair qof waxa ugu geesisan qofka qof bini'aadana soo doona waxaana ugu deeqsisan qofka bixiya oo inanta aabaheeda waxaana ugu sharaf badan dadka ka soo qayb gala oo ah dadka dhalinyarada waxaana ugu karaamo mudan dadka daawaday ama u soo hambaliyay ama social media ugu soo hambaliyay runtii waxa weeye maalin aad u farxad badan gobdoon waxa ku suganahay wadanka Sweden waxaa maanta halkaan hambalyo aroos ah uga diraya Faysal iyo xaaskiisa qaaliga Xamda ayaa oo arooska uu yahay waxa idin leeyahay guurka lagu nasto ee lagu dhagaado ee uga khayr qaba laga hel Allah idinkaga dhigo magacaygu waa Axmed Cabdi Xasan oo ku magac dheer Axmed Karaama oo jooga magaalada Hargeysa waxaan hambalyo meher u dirayaa walaashay Xamda Salebaan Yuusuf iyo saaxiibkay Faysal Xuseen Cabdi oo meherkooda ka dhacay maanta magaalada Burco Cabdihaab Xasan Xaaji Dhabe oo ku nool magaalada Muqdisho waxaan halkaan ugu hambalyeynaa saaxiibkay Faysal Xuseen iyo walaashay Doonayso Xamda Salebaan waxaan leeyahay guurkeeda guur khayr gurigeeda guri nagin anigu askari Cabdixaliim halka waxaan ugu hambalyeynayaa walaalkay Faysal Xuseen iyo habartay Xamda Yuusuf oo saaka meherkooda ka dhacay magaalada Burco waxaan leeyahay hambalyo Ilaahay idinka yeelo reerkii lagu nagaado ee lagu nasto magacaygu waa Cabdihaab Axmed Cali waxaan joogaa magaalada Muqdisho waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa saaxiibadayda Faysal Xuseen iyo abaayaday Xamda Yuusuf waxaan leeyahay kuwii isku barakoobo ee isfahma weligood wada jira Allah idinka dhigo aamin waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho waxaan hambalyo ballaaran soo koobi karin u dirayaa lana qaybsanayaa farxadda walaashay saaxiibtayaan jeclahay Xamda Salebaan Jaamac iyo dimaashigay Faysal Xuseen Cabdi waxaan Faysal iyo Xamda leeyahay barakoobo isku baraara noqdo qoyskii farxad iyo jacayl ku naada magacaygu waa Xamda Caale waxaan joogaa magaalada Kismaayo waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo duco ugu diro arooska walaashay Xamda Salebaan Yuusuf iyo sayidkeeda Faysal Xuseen saqaawe oo dalka Sweden ka soo diraysa hambalyo meher oo jacayl ku leeran yahay waxaan u hambalyeynayaa saaxiibaday marna walaaladay Xamda Salebaan iyo Faysal Xuseen waxaan leeyahay noqdo reerkiis ku waara ee jacayl isfahan iyo naxariis ku caanamaala